وزيرك دلني رضي عيارها سومالي لانو سو قاري مغالا دبور عيا كورميري كرونكو كوبادا عكتا ألم سيو مدوين كي قدن بيه يكا سعوتي الشاقة دلقس تروق عقاراني كدوميها الشركة دهبون انجينير محمد عبدي يسي دوها دلني رضي عيارها قبل كتوكدير كيسي يوسف علمي حلي با رشيد فارح يا ولي با قاسمها واحد عيارها اي وزارة دلني رضي عيارها يا كورمي هل كومر عيا دلقس تروق وكرونكو كوبادا عكتا يبرعو shirkadda Habon Construction hore waxay ugu soo shaqeysay garoomo wadooyin iyo dhismayaal badan oo kala duwan maanta waxaan joognaa garoonkii Togdheer Burco karoon maanta insha Allah shaqadanaan hayno insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shaqo wanaagsan qabano gobolka Togdheer waa gobolkaygi waa garoonkaygi waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah ta'ala aan intii aan u dadaali karay karaamkayga insha Allah aan aad iyo aad ugu dadaalo iyadoo ay garoonkii burco ay ka socoto shaqadii roogdhigista shirkadaha gobolka Togdheer waxa ay ku buurinaya in ay qurxinta iyo gacansiinta garoonkan burco ay ka qayb qaataan sidii intii dhamaystiran ama qololaha ahaato ama qurxinaha ahaato ama sijeedka marmarada la dhigayo ahaato ee biyo-mareenka waxa leeyahay waa inaad ka qayb qaadataan idinkuna qurxinta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqdo furay garoonkan roogdhigista mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadcelin lahaa sida ay shaqadu socoto oo madaxweynaha qaranka Soomaaliland hormuud ka yahay si uu dhalinyarada kor ugu qaadi lahaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirkiinan oo aad iyo aad noogu qiimo badan oo qaranka Soomaaliland ugu qiimo badan siduu u dhaqaajiyey waxqabadka iyo dhalinyarada iyo gurmadaba waan uga mahadcelinaynaa wasiirkiyaga Asimaaba sida dhaqsaha leh ay shaqada u gudanayaan iyo ay dadaalka ugu jiraan waxaan kaloo runtii halkan ka codsanaysna in bajetka ugu jira miisaaniyadda wasiirka saad in si dhaqso ah lagu soo daayo garoonka si uu soo raaco oo dhismihiisana uu garab socdo runtii in qaybtan rooga biricda socota bilayerka taasoo runtii noqonaysa inaan qayb dambe gelin garoonka taasna insha Allah bismillaah kariim oo dabagalkeedan ku haynaa annagu xidhibaanada runtii dabagalkiisa ama jeekinkiisa waanu nahay insha Allah aad baan noogu socotaa waanu kaaga mahadcelinaynaa inta dhimana insha Allah bismillaah kariim waynu ka dabageli doonaa waxaan maanta sharafnaa inaan joogno garoonkii LMC Stadium ee Burco oo roogii la dhigayo qaybihiisa kale dhismuhuna insha Allah bismillaah kana si degdeg ah noogu bilaabmi doonaan oo waxqabadkii xukuumadda Muuse Biix Cabdi oo hormuud anaga ka wasaarad ahaan noogu yahay wasiirku inaanu hawshu hal kolba halkay marayso aanu indhaindhayno oo aragno oo arkaysaano rooga maanta yaa laba roog standard ah ee shirkadda dhisaysana waa shirkad aynu ku kalsoonahay shirkadana waxaan doonaynaa inay hawsha si fiican oo mugli uga shaqeyso oo ay laban laabto ka waxaan uga baahanahay inuu sidii uu garoomada hore soo hagaajiyay si ka sii wanaagsan oo garoonkana uu hagaajiyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed ayaa sheegay in si dhaqso ah loo dhamaystiri doono shaqada ka socota garoonka LMC saakalka waxaan u soo wada maray inaan sii eegno sida uu u socdo dhigista rooga garoonka Burco taasoo ahayd ballanqaadyadii madaxweynuhu markii hore galay markii dambena isaga laftiisu uu bilaabay fidinta anasib u yeelateen iminkana halka wanaagsan inoo maraysa waxaan filayaa inay inoogu dhammaanayso si aad iyo aad u wanaagsan waxaan kaloo ku boorinayaa xildhibaanadan loo xilsaaray dowladda hoose ciyaaraha oo weliba xildhibaano aad loola shaqeeyaa oo ku wanaagsanayda taagan Bidi iyo Cabdirashiid labaduba waxaan filayaa inay qaban doonaan inta iyagana ku beegan oo aan biyaha laga sii daayo garoonka meel biyuhu ka baxaan uu helo degdeg u helo intaan roobabku iman rooguna uu degdeg nooga dhammaystirmo sida ay shirkadu noo ballan qaaday annaga iyo wasaaradda maaliyaddaba si degdeg loogu soo deyn lahaa inta kale garoonka ugu jirta dhismihiisa si uu mar keliya isku wada raaco oo inamaduna u helaan meel ay ku ciyaaraan reer Burco waxaan ku boorinayaa sidaa ku barowda waa gadhowto ciyaaraha idinkoo isku duuban inay ilaalisaan isku duubnidii Mahad Ali Goodir Star TV Burco